وإن سود ويننا عاصمة دين مجال دين يعتمدين وعن سلام هاي وقت بدنا أصل قاعدة دونا وكلا وربق دونا وقت هذا مناسب كان سوما دونا قربت هذا إن شاء الله تعالى لكن أنا وقال الله أفكر بالشدة هل كان دقن عاصمة إيدين جوكتي إذا كوكيلها وحنا دلنا هاي سود وهذا بعد السلام waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyseen dawlad shacab iyo dhaqan inaan la kala harin inaad nagu soo dhaweyseen halka kan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taasi waxay ka turjumaysaa ficilkiin wax kasta ha ahaadee inaad qalbiga nagala jirteen aadna rabteen ka xumaydeen waxa meesha ka dhacayay laakiin ninka habarta aasay wuxuu yiri waa hadii aan ku raaco soo dhaweyntiina hadii aan ku raaco waa birsolay hadii kale laakiin waa waka waxaan leenahay aad iyo aad baan ku faraxsanahay gaar ahaan wasiir fiqi waa ognahay ilaa iyo markii dhibaatadu ka dhacday Laascaanood ilaa hadeer waxaan ognahay inuu yahay nin jecel wadaninimada kala go'an inuu wadani shakhsiye yahay dawladda iyo uu ka tirsan yahay inuu nooga horeeyo sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan idinku soo dhaweeyno dalkiinii magaaladii caasimadii Muqdisho xaruntii dawladda Soomaaliyeed sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan idinku soo dhaweeyno idinkuna aad aqbashaan wicidi iyo dacwadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kolley waa dhulkiinii waa timaadeen waa dadkiinii qaar ka mid ah idinku yimid magaalada Laascaanood gobolka Sool waxaan leenahay soo dhawaada garaad soo dhawaada waxaan rajaynaynaa socdaalkiina iyo hawshiinu inay guuleysataan idin rajaynaynaa waxaad timaadeen meel Soomaalinimada laga jecel yahay waxaad timaadeen xuduntii dawladda Soomaaliya goobtii midnimada ayaa timaadeen maalmahan deegaanadii ka timaadeen idinka ka warbixin doona way dhibanaayeen dadka meeshaas jooga waana la soconaa dad badan baa ka barakacay dad badan guriyo badan iyo hanti badan baa muasasad badan baa dhibaato gaartay dadka iyo dawladda Soomaaliya mowqifkeedii horaan u cadeynay anigoo afka dawladda ku hadlay